حشد ماي إلى في لغور لغور بعدي جوري حرية دا أي نمان تحوس جبنا وأنا صبر تمدود أكل يوم جدي سيد وين لغو هولنا عدي بصور دين تحرني مدي تحرني مدي نيلون تاي هذا بقى يدو صبر كاتسنا جوده دا أي دل كم كويس سدين أما إذا دعين مرحلة دي وجوه ما التاريخ جاي الصمرة أي وحى حاتم مقطع إن أن سوين لغ ولا حسوس كرين dadoon intii waayna ee dacay marka laga reebo saaxiibintii ka qayb qaadanayay iyo intii kale ee kula hawlanay halganka hadaba sababta keen karta in ay taariikh noocaas oo kala ah aasanto ama ay luntaba waxa ay tahay in dadka iska lehi sida ay ka yeelan arinta kale ayaa waxay tahay in xataa dayrtii soo koraysay aanay mustaqbalka ugu keenaynin wajigii uu dalkoodu lahaa 14 sano ka hor taasina waa nasiib darro kale oo aanay bulshadani oo ay bulshadani ku aasay taariikhdeeda maxaa yeelay in qofka waalidka ahi uu ilmihiisa u gudbiyo taariikhaha labaylaawaanka ahi waxay ka mid tahay ama ay u muuqan kartaa calaamad ay ku dheehan tahay wadaninimo haddii se taasi inu ay inu weydo muwaadiniinta muwaadinnimada qofkaasi ma dhammaystirna dhinaca kalena iyadoo caasimada hargeysa iyo magaalooyinka kale ee dalkaba ay weli si weyn uga muuqdaan dakharadii ay soo gaarsiiyeen ciidamadii talaskii tiyaatare ayaa haddana inanka maanta 19 ilaa 20 jirka ahi aanu kala sixi karin ciddii dalkiisa sidan u gashay. Haddaba marka aynu dib u jalleecno bartamihii 80-aad iyo marxaladihii hareeyay geedi socodkii halganka SNM waxaa markaasi madoon ah oo looga soo joogay in xaaladihii qallafsanaa ay soo wajahay cuturiyadii ciidamada SNM soo galay gudaha waddanku ay dadamiyeen bisay la-aantii dastuura haysatay taasoo keenaysay in qof aan halganka fahamsanayn uu hagardaamaba u geysan karo mujaahid xaqu dirir ku taagan. Sidoo kalena marka uu qof waliba ogolaado run ahaantii wixii uu qofka walaalkii ahi u soo maray halganka ayuu jiritaankiisuna yahay mid sugan. Si kastaba ha ahaatee taariikhdii cidna kama hiiliso cidna uma hiiliso sidoo kalena cidna darasho ma siiso cidna darasho kama qaato balse haddii laga dhigo waa runtii ummad dhex taalla casharada ay taariikhdii qaran ama qowmiyad soo maritaana waxaa looga baahan yahay in qowmiyaddaasi ay xafidato. Haddaba waajib waxaa ah in maalmihii adkaa ee xigta weyn mudna aanay noqonin kuwo si fudud looga xoojiiso dhinaca kalena marxaladihii taariikhiga ahaa ee aynu soo maray waxay u baahan yihiin xafidaad. Iyadoo taasi ay u taalo ummadda reer Soomaaliland islamarkaana ay tahay in lagu loro run ahaantii ama ixtiraam weyn oo mujaahidiintii u soo halgantay xornimadeenna waxaana habboon in aan laga dhigin halgankii loo soo maray dalkeenna sidii gabaygii ahaa oo kale xaashee nindigin raaxistii xumihii waa yaab. Haddaba iyadoo daawadayaal ay weli noo socdaan barnaamijyadeenii ku saabsanaa ciidamadii ururka SNM ee bartamaha ka dagaalka marayo meel uu ku soo dhawaaday magaalada Hargeysa waxaa Ibrahim aan weydiinay ama aanu ka wareysanay meeshii ay ka soo galeen iyo jihadii ay kaga yimaadeen buurtan ama labadan buurood ee caanka ee magaalada Hargeysa agteeda ku yaalla waa buuraha Nasaarlood. Ibrahim dhegu isagoo ka hadlaya arrintaasina waxa uu hadalkiisa ku bilaabay. Waxay inoo suurtay markii aanu awdaxadle soo galay awdaxadle oo ahaa halkii aanu maalintii duhurkii ciidankooda isu hadlay annagoo afar aanu ku kala jabnay laba iyo laba ayaanu u kala baxnay buurtaas jaleela la yidhaahaa madow ee halkaa joogta dhinacanaanu ka marnay darar weynaa ka sokeeyay iyada iyo xunba weyne iyo saddexda tuulo yarre halkaa ku yaalla waxa aanu soo gaadhnay inaanu halkaa adigu ilaa saddexdii galabnimo ayaanu ku nasanaynay buurtaa waddadu agmartay halkaa inooga muuqata ayaa kulanadoodu maraysay madaaficda jiidanaysa maalintii o dhan halkaasana waxaanu ka daawanaynay 200 baabuur oo iyagaa hooshidaal rasaas iyo ciidan baqaadaya keydka weyne gurmadka ayaa halkan ku yaalla
ciidamadii faqashtay ku lahaayeen ee waqooyi oo dhan loogu talagalay maalintii odhan saasan sagaal fadhiyo waa daawanaynay saddexdii galabnimo ayaanu ka soo dhaqaaqnay eriyadaas dhulkan weyn ee bannaan baanu soo maray dhulkaa weyn ee jexjeex faraa badan leh waxaanu soo gaadnay habeennimadii halkan ilaa siddeeddii sagaalkii meelaha waqti ahayd buurtaanu fuulay magaaladaanu halkaasaa uga daawanay magaalada oo markaa admado new yorkun baanu ku qiyaasaynay dalaalkeeda iyo quruxdeeda ee niman ka soo baxay hawl cidla ah oo muddo dheer magaalo arag waaba xataa ila socdaa kuwaasi watan waaba caasimad wataa maanta caasimaddii ilaahay ka dhigay ee ay magaalada weyn noqotay maalintaa sawirkii naaba baxay waxaanu saynimada magaalo kale adduunka kuma taallo waxaan leegka intaa leeg iyo magaalada si walba u muuqata oo dhinac waliba uu ku muuqanayo oo ay habeenta weyn iyo dhulkaa jeexjeexa leh aanu ka daawanaynay gurmadkoodii malaan laba boqolo baabuur bay shidaan rasaas ciidan intaa isdhaafaayey maalin keliyana maynasan waxaa laga yaabaa waxa ay gurmadka intaa leegeliyay waa afartaa qof ee kharashka intaa leeg dowladda ku hayay waxa weyn had iyo goor la jabhadaha iyo waxay ku kala guulaystaan awooddooda dagaal ama kharashka aad gelinaysa ama rasaas ama shidaal ama dhaqaale ama ciidan ama gurmad ayaad badinaysa adiga wax laba qofoo kaliyihii ay samayn karayaan ama hal qof kaliyihii dhaqdhaqaaqa intaa leeg markaad aragto waa hadanaysaa iyo afarteedaa qof baan nahay waxa keliya ee dareenka intaa leeg markaa geliyey dabadna habeennimadii halkaan nimi buurtaanu magaalada ka daawanay magaaladaasoo aadmoodadee new york annaga markaanu ahayd ilaa magaalo intaa leeg tuulooyin yarar baanu ka nimi inta badanna habeenun baanu tuulo yar soo galnaa ka baxaynay war caasimaddana waa maxay leerka intaa leeg ilaahayna waa kaa caasimaddii ka dhigay dabadna waxaanu ka baxnay halkan daami baanu sii dhexmaray iyoaagan kalirka shanaad la yidhaaho magaalada dhinacaas ukaanu ka galnay eeriyadan daamigaas oke halkaas ayaa waxaanu kula kulanay gabadh yar oo dukaan haysata gabadhii baa labadeedii baan ku yidhi warnaan ku ilaaliya adiguna gal oo intaan qorigii ka qaado gabadhii baa si fiican nooga yidhi soona soo dhowey soo faraxday xilligii waxay ahayd labaatankii in lagu toogtay alfaabarka ee ahaa intellectualka iyo saraakiisha iyo mujaahidiintii ahayd magaaladu sas bay qabtay habeenkaa ilgeeriyeed bay lahayd dadka moralkiisu aad buu u hooseeyey wax anagu yaab igu reebtay gabadh yaroo halkaa wax nagaga yibisay dhiiranaanteeda siday noo soo dhoweysay garan maayo imika meesha isaakli ma taaban kara dukaankii oo ay magaaladii baa isbedeshay inay meel nto ay raashina siiso waxaanu ubaxay meesha xisbiga ee imika bacdayaasha gobonnimo la yidhaaho waxaanu ku dhex maray waardiyahoodii ilaaladii suuqa dhexdiisa way naga yaaceen markay na arkeen anigoo hubaysa waa anigii xasan waanu iska dhaafnay waxba kumaanu gudina waxaanu gaadhnay gubanimo halkaasaanu haddana guri kaleoo la ilaalinaya galay rasaas baynagu rideen waanu daadeen oo iskaag fadh waxoogaa caanlisaanu siinay oo inbuskulaanu ka iibsanay inantii baanu halkaa ku cunay intaysu gurmanayaanaan eegnaanu nihi masaacaanu iska fadhin halkaa iyo sheedaha waddadaanu ka baxnay waxaan u maray waddadan gumbur shiikhdoon ka timaada halkaasaanu xeedho kaga baxnay dabeedna naas abaarsa ayaanu subaxii dusha ka fuulay maalinimadiina nin beerle baan la joogno naas abaarsa meesha ka hooseeya namu gareen waxaanu isugu sheegayna inuu ciidamadii dowladdo qoladii qurmista raadinaya markaa naas abaarso ayaanu subaxnimadii dambe fuulay aad soo gashaan magaalada hargeysa oo ahayd tii ama xaruntii laga maamulayayba dee gurmadkii aad arkaysay dagaaladii ka socday buuraleyda bartamaha bariga galbeedka intaba xaruntii laga maamulayay bay ahayd ma arrintiin ku dhiirigelisay ba markaa taas kule waad ku khasbanaanaysaa waxaa kugu khasbaysa nolosha waxaa kasi wax walba ka muhiimsan waxaa raashin aan cunno habeenkaa noogu dambeysay habeenkana oo barxad la joognay ayaanu xoogaa buskula ka iibsanay saacadda markaa waxa weyaan waa habeenkii labaad ayaa raashin noogu horeysa markaanu saadnu ilaa 12 habeennimo ayaanu xoogaaga caanana iskaga iibsanay marka waxa weyaan maalintii haddaad ka baxdo maalintii o dhan waad soomantahay
وحوين هبين لباتك وقتي لبيت تمنك هبين ما عيان نوبر خمني من لها هبين كذا منا وكوبي تمنك هرجيسين تام سوق الله إنت أول حيس بس كثير أنا كيف سنو بخدم ما يروح عشان كلام أنا وانا سمعنا إني ده قال له وكوبي ما نيا مركا واحد مو خصمان تميلنا اللي شفت كيف سنك ثانية تكتب مركا دروب تكوب كل فيسا ما هاد ديرنان إيه شعائل إيه النعيب وحويا دروك كلام أحبك اللي مش خاصة بحر فقط هاي هنا تبين كده وحكيف تميل بني هذا مشوبه ما أنت هنا أصبح بحضه وأكده أنا تقولي أنت بقول جاهز مري خلاص بقول إذا مري خلاص بقول سوريين خلاص كل من لقينا يا من لقينا يا شو هسانون يعني مرها وحوين بالدرجة هذا شو عيسى سنان تاعي هنا تبين كده نصور بس ما أنت هنا مرها جيه خلاص كده كلام خلاص خلاص كلام تربى تربى جاهزين كلام ما عيسى سنان كيف هو قال له حوجا جسم شيء سني إن خلونا يو بان شيء سني يو بس كايو حوجا عامسة تبدنا كبحنا markaad adigu ahayd kornel darajo leh ama yani hoggaamiye ciidan oo dhan ahaa saaxiibka qurana aad wada socoteen magaalada hargeysa ee soo galayseen oo haystay general gani ninkii loo oran jiray maxaad filaysay markaa inay idinka qabsan doonaan kulli waa iska habeen baan soo galo inaan waxba nagu samayn karin waanu arkaynay waayo ciidankoodii waanu dhex maray waa laba goor hargeysa gudaheeda intaanu isu soo baxnay mar layd iyo iftiin cadwa baanu isugu soo baxnay waxaan ciidanka hadda dagaalamayso kulli waa taqaana ciidan diyaar garowgiisa iyo kumaankiisa iyo cidda haysatay waxaa sidoo kale markaas u qiyaaso ciidan taito meel uu xiri karaa oo diyaar garowgiisu adagay mahay waa ciidamadii soomaaliya aanu garanaynay ciidanka adag iyo cidda haysatana waad garanaysaa iyo inta kugu samayn karo ka kala daasana waad garan karaysaa ciidan magaalo joogo iska qaylayo wax dhacayo wax goobayo wax walba loo fasaxay inuu kulli kala daasan yahay hortoodaanu fadhinay waanu jirin 300 mitir markaanu guriga meeshan gubanima fadhinay saasaanu daawanaynay ninkiina saasaanu guriga meel madow baanu fadhinay intaanu iska cunay wax ayagaanu seenay baanu saaca ka bacday aanu iska tagnay markaa maqasho badan mabaanu qabin duhur cad baanu si soo baxnay oo barkadle ina abdaal halkan ku dushay duhur cad baa ahayd waqtigaanu isugu nimid oo 3 ciidan welibana ahaayeen intaba wax weyn annana 13 qof baanu ahayn markii dambe 4 qof baanu ahayn markii dambe 2 baanu ahayn labadaydiina midmid baanu sii noqonay hal intaasoo dhan mid aanan 10 ciidanaan ku nagu soo bixin ma jirto waxa weeyaan noocan waxay ahaayeen dad un iyaga laftooda aan moral badan hayn cadaalad darada dadka uu ka baxay keeday qabeen dhibaatada ummaddu qabto way qabeen wadaninimo ma jirin oo berigi masalan de ethiopia oo kale lagalay nationalism iyo waxba ayaa dadka lagu jiheeyey laakiin san xaqiiqadiina weli uu arkay ninna iyo kuwa kula dagaalamay inuu kudhinta ma rabin waayo xaq uu leeyahay iyo wuxuu ka tegayo iyo hadduu ku dhaawacmo iyo xaqii wadanka uu ku lahaaba waxaad moodaa inuu qofku dee ka quuftay goobtan aanu hadda taagnayn oo ah buuraha naasa hablood markii uu ibraahim xusuustay waxa uu dib ugu yaro noqonayaa xusuus ah sanadkii 1988-kii oo ay goobtani u ahayd meel ay si toosa uga toogan jireen airportka magaalada hargeysa oo ahayd halkii ay diyaaraduhu ka kacayeen kan lagu soo martay munaasabad kaloo adag markii oon maanta xasuusto waxa weeye halkaa imkaynu taagan nahay markii magaalada hargeysa diyaaraduhu dadka aad ugu garaaceen ee dhima iyo madaafixdii taangeedii cadowga dhimashadii iyo dhaawacu batay ee diyaaraduhu dadka aad u hafinayeen ee garoonkaa intay kasoo kacaan hargeysa intaa inoo jira maanta dhan sidaal beeni mayso ee garaacu ku batay ayaanu qori garaambiya soo kaxaynay oo gaadhi saaran halkii aanu kaga ridaynay halkanay ahayd aanu garoonkaa ka duqaynaynay waxa weeyaan in dooraanu ku hakinay kicitaankoodii mar walba halkaasaanu xabad uga ridaynay in diyaaradahaas markaa ay dareemaan iyagana in wax la yeeli karo markaad garoonka garaacdaba waxoogaa hakisa ayay samaynayaan oo waxa laga yaabayana inay kula yaacaan diyaaradaha meel aanay aanay waxba ka yeelin oo buuran ciidan u sameeyeen waa halkii aanu kaga ridaynay qoriga garaambiiga oo ka garoonkuna intaa inoo jira ee halkaa ka muuqda buurtan aynu joognana waa buurta la yidhaaha naasa hablood labadaa buurada magaalada u dhow gunteedaas aanu kaga ridaynay way noo ahayd oo ciidamadaa jooga iyagana darar weyn inaanay soo bixin ciidan uu joogay faysal ayaa isaguna xaggan dhinaca dhabarka joogay faysalkani faysal ee jooga iminka jariidadan jamhuuriya faysal cali sheekh ayaa isaguna taliya ciidanka ahaa oo dhinacan oo dhan
iyadoo haddaba xasan dayax iyo ibraahim dagweyne ayaa ahayd wadadani halkii ay ka soo galeen magaalada hargeysa habeenkaas ay inoo tilmaameen ayaa waxaa markii ay yimaadeen bartamaha magaalada dhowr jeer ku dhex qabsaday ama la joojiyey islamarkaana ay ka hor yimaadeen ciidamadii faqashka ee ku sugnaa magaalada oo si weyn meel walba u gaar wareegayey hasahaasee iyagu aanay waxba iskaga tirinayn haddaba arintaas magaalada dhexdeeda markii ay soo galeen labadan mujaahid oo aanay ku hakamin isla habeenkaasna ay dhaafeen bal ha inooga sheekeeyo sidii ay ku dhaafeen xasan dayax oo ka hadlaya arintaasi waxaanu wadada howl wadaag ee masaajidkii nabi kuweydeeda dhistay waddo agmartoo weyn ayaanu goor isteedii iyo barhkii habeennimaha ayaanu annagoo sidana buskud badan iyo kalluun aanu ka soo iibsanay dukaan aanu soo mar dabeedna annagoo saa iska soconna oo wadada iska qaadayna oo qoryihii sidana oo sheekaysanayna ayaa laba nin oo qorista naga soo horbaxay anigu iska diyaar baan ahaa oo dabeedna kalmaankan ka soo waxaan sheegay labadii nin dil baan ahay dabeedna ibraahim baa iga qabtay labadii nin way yaaceen waan iska soo soconnay idaacadda ayaan ku soo dhawaano oo dhinaca waqooyigaanu ka maray dabeedna annagoo sidii u soconna ayaan ku soo baxnay gidaar dheer oo fara badan oo meel deed weyn leh dabeedna waxaan isku qabanay xaggeenu ka maraa maxaggeenu ka maraa si xagganaynu aanu ka maraa dabeedna annagoo le xagganaa dhow iyo xagganaa dhow ayuu baaba leeyahay istaag dabeedna waan ka yarhurreeyey ibraahim anu waxoogaa baan ka yarhurreeyey dabeedna waxaan ku yidhi waa nagkii dabeedna waxaa la yidhi isku aad bii uu yidhi ninkii ayaanu labadayda mikaayana mid isagoo la hadal dib aanu carfay gidaarka toonaha kale ayaanu uga dheeray dabeedna qoriga uma cabaysnayn baanu tiri markaa in yar kabacdi buu xasaas oo dad kaga qaaday meeshii jahadii uu markaa naga arkay annana boox baanu ku dhaadhacnay dabeedna wada yar baanu qaadnay dabeedna waxaanu aragnay wadadan aanu qaadnay inay wado serveyre tahay oo dheer oo markaa ibraahim u garanay runtii laakiin anigu waxaan idhi wadadan serveyr seerkasa dhinaca uga baxday waa kii fiyashiinahajihada waqooyiha dabeedna maxaa ku garanaysaado dabeedna waxaan u malaynayaaba waxaan ku yidhi waxaan arki doonaa meelihii qasabadaha biyaha laga xidxidhaya tonjiskii ayaanu arki doonaa dabeedna in yar dhulkaas anigu waanu aragnay dabeedna wuxuu taasaa khayr badan inu wada tii baanu dabeedna muddo hay oo dhowr kilomitir aanu soconay dabeedna si aan u soconay ayuu weyn soo fogaanay mise aad doon uga soo goonay haddaba galbeed nuu leh galbeed baanu leexan xoogaa markaa soconay baan habeenkaa meel yar iska fadhiisanay waxoogaa baanu yar cuncunay iskuteydii iyo kalluunkayadii dabeedna wuxuu yidhi aanu u yar nasanno waxoogaa markaan u yar nasanay baanu ka kacay waanu soconay meel baanu haddana yar fadhiisanay adugu maalinnimadii meel baanu galay ceed damana soo baxday oo aada umaanaan soconay dhulkaa dhul jarkar iyo qow midan aha dabeedna maalintiihada markaa markii dambe galbeed baanu kaamaa galbeed baan hadda u furaynay waan soo kale wareysanay dabeedna si aan u soconay ayaanu markii cadceedii yar gaabatay maratay ilaa saddexdii galabnimo ay tahay ayaanu soo baxnay niman beerelaya oo dhexlaysata iyo waxyaaha isku jira ayaanu la qadeeyey oo qadab bariisa kasoo iyo la cunno waxaanu isaga dhiganay ciidamadii shaqaysta dabeedna wax qorbisi wax mi aragtay maay maanaan arag waxba maanaan arag bea waxaanu markaa maqlaynaa aanu nimankaa wareysanayno kasaas ka dhacaysa xagga hirgeysa oo ah iyagoo naga yool baadhaya wadadii dheereedii qabanaysay door miixkaa qabanaysay iyo gebeley ayay xaggaasi naga yool baadhayay xaggankaa nagamaysa inaan xaggan inaanu xagga jirto dabeedna waxaanu soconnaba
عليه سو غابتي سو امي سو امي سو امي ما صبا ايان كسو تاغني ساعه ما كهي شمسيه برك تبدنا جرين بايد عليه حينو دحد كان على بحب ولا كلونا ايام كون تبدنا حال ابراهيم وحو البواد اكرام كلون كان يبسك كني ان قيسن قوم كان بعد هكذا تهش لوح كثار إكرايا من حرابة مسجنيشة يعني هم ده بيحطوا كده على إلى فكرة وقضايا تبغى نفسي وانا يلا بعرف كلامه لا تقوله نقول بدي بوش كثيرة هي شاكتر سنة يوم بكرة and ما كعديت بعرف أيام ولام إذا خاص أنا ويجي نون مطاعون إن اللام أيام صوت أتقني لام إذا نساو أتقني باري حكي هديس ارساو ادي ما شاء الله رنكاري كسو ليدني دينعي باري دينعي باري هادي ما كان في ملك كرسه كارغا ما صار ما وصلوا كارغي كارغ كل هادي سبا ملي كان في تشري بي واي بقى لو وطن تي مركه وحنا مرينا تي ربك هي دي قبريسي حتى شيخ هل كبره فكرت المري ان يربا كان انه كارغ تي انو نكبريني تي ربك ها كسو كل لي tabadna meel baan ku galay keen baan ku galay gaari goon daa soo xalay haajiyad digale oo madan ayo tabadna waan ku calaaban anigu runtii waan jiraa gaariga inaan joojiyo suufa laakiin ibraahim ma jiraa in gawaadhi wax joojiyo oo xuri ee waxba ay ugu joojin ay naga daba halka gaariga xitaa guriga reeraha aynu tagtagna ma jiraa oo wuxuu lahaa waa dad maartay warkeena la helayaa waxa dooray deela waan masuulato inaan siiro dhumaalays aan uga xul ciidana aan war nooga hayn magaran oo u dangan military kana runtii anuguna ismaan lahayn bixid baa wax ku yeelaysaa oo hada kama shaki sabay dibana ana qosid umur bayna aya gaari soo kale freeyo usulin maratan ibraahim oo ka gaari rasmi dadka waan ma deenayaa ku ma joojin waan joojin waxay xaqaa ta ku galayay suuq ee qoriga waxa loo rabay suuqa hadda ku taagnaa marka suuq waxa aan leeyahay kisa hayaa bay talmaanka ka rubay tabada uma furay marka ay halka aan tayar dhex galay macni maxaa fahantay in gaariga uu soo kala tiray miyuudin dareemay lama dareemay gaarigu ma taa waxa ma la sidoon gaarigu murad meel u lahaa murad uu soo waayay dadna ama wax buu ka soo qaadanay ee marnaba fikir uma nafsi kirin marka waxaan war gaarin waan ka soo celinaynaa markuu tabeelkeena geeyay yaa waxaan ka soo celinaa oo sheegmeen waxa tii noo soo daday taladna waye buu raaco halkii tabo halkaas uu soo galay joojo buu ka waxa tan ma kiga baad fidi qorigi si wanaagsan tabo oo tabii fadhi taasi kii ma dira kaayf ku dhigtay oo in jeeb ayaa si wanaagsan tan qorigu ka soo dhigay ayaan taladna taad braad ku qortay nalka tani mutaasi dini kaariga baxti mutaasi baxti mutaasi maxaa hayda mutaasi dini duqa cidaga ku taraa qawaahe neesna markaa waa naasaba waa naasaba sul oo aanu wadadii ka qayb markaa marayno markaa laagid ka talo neerkay oo aanu markaa hawl xagga hawl wadada aanu yeesho ama tabadna waan aanu laakiin markaa hore indhaha gaariga ka qabtay ayaan gaariga markaa xad aada aan ka arkay tabadna markii daban gaariga saa weeyay gaarigu baa wadaa ina soo tan wadaa soo qoriyista ayaa saar gaariga waan xamaa wanyarna xaa wadi waxaa isleeyay ayay tabadna xor duqa saar haa maxaa hay maxaa hay ma tahay su'aashaas sawa su'aal aan jawaab kale waxaan lahayn tabadna tan gaariga qoriga jirtan saab barta ka saaray ayaa xagga dambeeyaan xig kaaga digi daadi lagaaga digo mushkilad waa dhibaa barta ka jirtan saab saaray ay ma keenta sabto ki isaaba oo kumay isaga oo sidkii iska fur aan iska furin wali oo la gabgabli ayaan sagina laba saddex minuut dambeeyaan malaynahay ayaan saaqay tabadna
booshash xubaystay oo qarabiyaal badan leh, taasuna aad bay uga bixday oo ay ku arkeen inaan furo. dabeedna rasmadiisaan qaatay ayuu malaka oo dabeedna xaggaas ayaan daa wadayaal barnaamijkeenii intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa filim qaadista. waxaa lahaa xasan haybe iyo dhinaca farsamada uu inoo joogay maxamuud xuuto. inta aynu ku kulmi doono barnaamijkeen oo kale ah waxaanu sii tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.